هذا هو سعى أول ميلان سوق اللي تريوس أربش يتوه نمسة مجري لكن هذا نجا راسنين قرحة إيو قرحة أيو يستاقي دفاعين وحو موشي قاسيني ما أوكو تشبيه أرقاق حسادة وحو بيني شاقشادي نبديد كشباب يا هايد إنا لا تشبين كرين داقرتو دا وحو قرحة قرحة رفركا دو توبني مدى أونك إيا باهيدا لقايب سري عيدان كحوق دلك سوماليات وحو قرب كسوفت إيا قوريك وحو ندين عيسا كاقالي فورينتا يدو نبديد كو عكت ساري باب أودي إيا وقت قودي وانا ماضي ما أميسني ويلحنو الدعس خلا والرساس تلك اللو يسو كنتي وعنا سيرو صوردو انت سيد توقي إنو يسو قريه سكرو توقا هبين كدتك وصوردو انتو أمبريرو ويماكرين يقولوا واتوقو عيدن كحوق دلك الصوماليات ووصو هورين نفتوضا إن الدبتة إذن هاي ستا إذن كدر قادان عدوة كنتي آد إيا آد باي وحاقو قاري لباتو آد وفرابضان وداو عيد مشاله خبضان وان كقابني واتفتا نمن واوين ومسؤولها ومعرفتي مرعيضة هذا كورا عن صحافة يوجد بنيو أميرة ويتران فدي تنباوين ومال فدي نمجت وعلى رواد نمان انت يرتوى فرحتك وكوارتي إن عيدا موضوك هو القلال داو وضيال كسو دو هذا مقال كنوانو كاكهال دي دونا وحقبت كمددي قابنيد ايو حفيسك جوغي تليها عيدا كارولكا احوق دالك سوماليا دا مدحوينها جمهورية دفدر على كسومالي محمد عبد الله فرماجو أي طبنكي أكتوبر سنة كنا بدو كوني سقالي وطبنكي وما قابي تليها عيدا كرول كحوق دلك سوماليين سريو قوت عبد حميد محمد ديرير وقهرين تليها عيدا كرول وكهلي مناسبة دي وحلك كل وريقه أي حلقة سيكشغي وحيابها وكسو كردين دونو عيدا كحوق دلك سوماليين هدي اللي عارك تريد تدسكيم مني أنا لو تدسكيم لكن تدو حسوسي هذين دونا ومعنى كيني دونا وعيدكم ماشي هذا وجهو كسي عم غاد دونا نغيرنا هدي الله هو دلنا ميلاها يحريها أنه كسو الله الله منه markii uu xilka la wareegay taliyaha waxa uu bilaabay sidii loo sameyn lahaa xaruntii taliska ciidanka dhulka oo aan hore u jirin waxana uu ka dhigay dugsiga toobarka jeneraal Gordon ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda 12kii November ayuu hawlo shaqo u tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay halkaasii uu kaga qayb galay xil wareejinta taliyaha qaybta lixdanaad jeneraal Maxamed Sheikh Abdullah waxa uu sidoo kale kormeeray xarumaha ciidan ee ku yaala magaaladaasi madama safarkay ugu horeeyay aan ku imin baydhabo sida aan hadda ugu imaan iyadana ugu soo dhawaan doona insha Allah qofku waa inuu ka taga wax la taaban karo barina lagu soo xasuusto laakiin inuu ka tago wax markii uu taga la ilaa warnaa kaxe balaayadu waa kan ilaayn dhaafiye sirriyo guuto Cabdi Xamiid Maxamed Diri mudayr markii uu xafiiska joogay ayaa waxa loo xil saaray dhameynta dagaal beeleed ka jiray deegaanka hoostaga magaalada Gaalkacay ee xarunta gobolka Mudug bishii December oo dhan ayaa uu ku hawlanaa dhameynta colaad beeleedkaasi iyadoo ugu dambeyn uu ku guuleystay kala qaadida maleeshiyo beeleedkii dirirta u dhaxaysay iyo heshiisinta beelahaasi walaalaha ah ee dagaalku dhex maray bishii January ayuu jeneraal Cabdi Xamiid iyo wafdi uu hoggaaminayay waxay gaareen magaalada Baardheere halkaasoo ay ka jirtay xiisad u dhaxaysay maamulka degmadaasi dadaal dheer kadib waxa uu ku guuleystay dhameynta khilaafkaasi waxaana sidoo kale u kormeeray xarumaha ciidamada ee magaaladaasi ku yaala su'aal waxa ku maasee xeerar loo xagtay halkan ku nabad galaan see maamulku halkan uga shaqeeya deegaankuna u noqdaa deegaan horumar leh wixii ka soo baxayna dib loogu celiya iskoolaha loo baahan yahay madrasooyin in lagu dhisaa loo baahan yahay ana waxaan rabnaa magaaladaasi inay noqoto magaalo aan isqabqabsi dambe dib ugu soo laaban نظام كادون هل ميلا كي يماد يضو مددي يريد او حفيز كتشوغي او لي يمد او حقبض لطابان كارو اي دادالة ليرا عدا او كودة درقلين ايو حول قلادة دالك اللوغة ساريو ارقا قعيسة دا اي النبضين تخلاف يدا مامولك اي يمد بيلها سيديد يطبان كي فبراي ايو تليها عيدا كارولك يحوغة دالك سوماليين جنرال عبد الحميد محمد دير وحو مقالة ادس او او قيب قلي شركة عيدا مدى لولك يقارة دا افريكا اي عيدا مدى افريكوم اي ودن كمريكنكا arintan ayaa qayb ka ah dadaal uu taliyaha ciidanka dhul ugu jiro sidii uu horumarin lahaa guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda sirriye guuto Cabdi Xamiid Maxamed Dir taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa 23kii Maarso kormeeray difaacyada ciidanka xoogga dalka
اسبيبي عانو لي بريري او ديق لي عالسنيني نمبر كونتون إساقو هالكاسي كولا هالدي سراكيشي يعيدا مدى كوسوغنا فوريماها دagaalka وحانا اوشغي إن لساقا قبتا كوحا قبل كودو داعي إن بديد كال شباب لابية تونكي مارسو إسلا سندكن أياو دولان وهو قامين يتلياها عيدا كاردولكا يحوغ دالكا سوماليا جنال عبد الحميد محمد ديري وحاو كولا وريقي ديان كاچانالي قبل كشبه لها وصي ومدى كوجرتي قعانتا نبديد كال شباب ديان كان أيا نبديد كووها قوب أي كهلان لقال إسلامر كان أي كسو أبابلان ويرد أي كولي باتيني أن دادك أن وحبق لبسن أي شعب كاه كدي مركي للو ريقي ديغان كا أيو تليه قوب فقارا كالهل دادك ديغان كا يسوغ وشغي إني استيجيان لانا شقيان عيدان كا لقانا كرقادي قعانتي عدوغا لين عاكلا تليها يعيدان كو هو قامنا يا شعب كي كورغنا ديغان كا چنالي oo in badan ay nabadiid ku dhibaato ku hayeen u qaybiyeen raashinka ayagu sahayay musiteen maadaama bulshada ku dhaqan deegaankan ay dhibaato kala kulmeen ku haa nabadiidka waxa la rabaa ina gacmaha is qabsataan ina maamulka la shaqaysaan ina ciidanka la shaqaysaan oo ismaqleena Soomaa ina la shaqaysaan maamulka la shaqaysaan ciida madal la shaqaysan soo dhaweysan midka tuuga oo idu ku dhex dhumanaya waa taqaanan ina ciidanka farta ugu fiiqdan howlgalkan uu hoggaaminayo taliyaha ciidanka dhulka ee xogga dalka Soomaaliyeed ayaa sabab u noqday soo qabashada horjoogayaal iyo maleeshiya ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab halka qaar kalena lagu dilay intii uu socday howlgalkan muddo kadib taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiil uu hoggaaminayay ayaa kormeeray xaaladda deegaanka Janaale oo dhawaan uu laga xurayay kooxaha nabadiidka Al-Shabaab kuwaan nabadiidka Al-Shabaab ayaa intii aan laga xoreen deegaanka Janaale waxay biyo badan ku fureen wadada xiriirisa deegaanka Janaale Buufo iyo magaalada Markay xarunta gobolka Shabeelaha Hoose taas oo kala jirtay isku socodka bulshada ee deegaanka balse taas waxa ka biyadiiday isla markaana uu istaagay sidii dib loogu furi lahaa wadadaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hoggaaminayay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Janaa Cabdi Xamiid Maxamed Diri shaqadan oo ahayd mid adag ayaa intii ay socotay waxaa habeen iyo maalin dul fadhiyay taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiil uu hoggaaminayay deegaanka Janaale ayaa ah deegaan caan ku ah beeraha dhinaca kale taliyaha ayaa shacabka ku dhaqan deegaankani waxa ugu bishaareeyay in dib loo furayo wadada oo halbowlo u ah isku socodka bulshada waxaana uu xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku difaacayaan dalka gacanta kalena ay ku qabanayaan hawlaha bini'aadanimada Janaa Cabdi Xamiid Maxamed Dir intii uu ku sugnaa deegaankan ayaa waxa uu socod loo ku maray tuulooyin hoostaga deegaanka Janaale oo kala ah Gaarilow, Daariyo, Frangi, Falconi iyo wadada xiriirisa deegaanka Janaale Buufo Bacaad, Shalambood iyo degmada Markay xarunta gobolka Shabeelaha Hoose Janaa Cabdi Xamiid Maxamed Dir ayaa ah taliyaha ugu horeeyay ee socod loo ku mara deegaankan oo dhawaan uu laga xoreeyay kooxaha nabadiidka Al-Shabaab haddii magaaladeenu kormeer ku soo mareynay meel badan baynu mareynay markii hore sida ahayd iyo hadda say tahay wax badan baa u dhaxay amnigeeduna waa boqolkiiba boqol waxaan rajaynaynaa dhowaan inay gobolladan Shabeelada hoose ay noqon doonto meel ammaan ah oo loo soo dalxiisto haddii Allah uu dalayn cadow damaan uusan ku dhumaalaysan doonin haddii Allah uu dalayn maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ayaa 22 December sanadkii 2019 magaalada Gaalkacyo kula beegsaday gaari waxyaabaha qirxa laga soo buuxiyay kolonyo uu hoggaaminayay taliyaha ciidanka dhulka inkastoo taliyuhu ka badbaaday dhagartaasi haddana waxaa ku dhaawacmay qaar ka mid ah staafkiisa iyo dadkii shacabka ah ee ka garowaa halkaas gaari aan saarnayn buu ku dhacay kadibna wuu qirxay waa gartay annaga marka waxba ilaahay naga gaarsiin adigu lix wiil baa wax naga gaareen oo staafka ah iyagiina hadda waa reeriyiin wax saas ma qabaan waxaa siiyaa booska anaa tiiri hooye waxaana dadka ay ku argagixin jireen anagu ma nihin hadday boqol gaari soo kaxeeyaan iyo hadday kuwaan kula yimaadaanna annaga dad u jexjexayaama u naxaya ma nihin waxna hadeer nama ay gaarin waxay sheeganayaanna dad tuuga ee uu maalaysanayo hadda dadkaa shacabka oo maatada ah qarax la soo aadaya maahe annaga hadeer waxayna gaarsiiyeen iyo waxay noo dhibeen haba yaraatee ma jirto kooxaha gobolkoodu dhacay ee raxnaawayaasha nabadiidka naflacaadiga maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxaa ku dhacay argagaxtan iyo markii loo magacaabay Janaa Cabdi Xamiid Maxamed Dir taliyaha ciidanka dhulka